xilli dhowaan ay soo saartay digniin dhinaca amniga. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogaysanaya howlgallada ciidamada ammaanka dowladda ay ka wadaan gudaha iyo daafaha caasimadda, gaar ahaan aagga Basra oo deegaano ka mid ah ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada NISA iyo kuwa Haramacad ayaa ku sugan aagga Basra, kuwaasi oo iska kaashanaya xogaha iyo howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Waxaana saacadihii la soo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda 19 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen tuulada loo u dhexaysa Basra iyo Balcad kadib markii, sida wasaaraddu sheegtay, ay xalay isku aruursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamaduna ay ka war heleen. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdikaamil Shugri Macalim oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay heleen xogta Al-Shabaab isla markaana dagaalku uu dhacay xilli ciidamadu ay ku jireen Roondo. Xalay ayay nimankii rasiiska ahaa waxay isku urursadeen tuulada Muryaaley ee u dhexaysa Basra iyo Balcad. Xogtoodu ayay ciidamadu heleen oo maalmahanba ku hawlanaa inay haraadiga iyo Al-Shabaabka meesha ku dhuumaalaysanayo inay maaragtay howlgallo ay ku wadeen. Warbixintii markay heleen waa ay 9 ayay ku qaadeen. Meeshaas ayaa waxaa looga dilay ilaa 19 nagar qabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku urursanayay tuuladaasi. Firxadkoodina ilaa iyo saaka ayaa la daba ciidan kusii dabasocda. Waan gartay, marka howlgalku wuxuu ahaa howlgal qorshaysan mise isku hormaad baa meesha ka dhacay? Howlgalku waa howlgal qorshaysan buu ahaa. Waxay xog ay ciidamadu heleen in ay isku urursanayaan tuuladaasi. Xogtaas ayay kusoo duuleen. Sida xogta lagu helayna sax ayay ahayd oo meesha isku urursanayeen. Sidaas ayuu dagaalku ku yimaaday. Kadibna firxadkoodii, maadaama ayagu oo is-urursanayo warbixintooda la helay, sidaas ayaa looga dilay ilaa 19 dagaar qabe. Howlgalka ilaa iyo saakana waa u socdaa. Insha allah wadii ilaahay iraado, intaas in ka badanna wadii la soo wadaagaynaa sabkooda. Afhayeena, marka laga yimaado in ciidamada dowladdu ay dileen 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, dhinaca dowladda ciidamadooda maxaa soo gaaray khasaaraha? Wax oo dhibaato oo hadda weyn oo soo gaaray ciidamada ma jiraan, maxaa yeelay xogta ayay heleen ayagoo aan nimankaani aan dagaalkii aan soo qaadin is-urursanaya ayay heleen xogtooda. Marka meel walba dagaal ka dhacan waad garan kartaa oo labada dhinac waxbaa soo kala gaarayo, laakiin jabku wuxuu gaaray argagixisada Al-Shabaab iyo nabadgeedka ay is-urursanayay. Marka qaabkaas ayay wax u dhaceen, xogta ayaa kasoo horreysay iyaga. Waa yahay. Marka deegaankii aad ciidamadu dowladdu ay ku dileen 19 Al-Shabaab, saa sheegtay, hadda yaa jooga oo maamulaya? Waxaa jooga ciidamada ayaa jooga, dowladda ayaa jooga oo ku sugan waa tuulada Muryaaley waaye oo maalmahanba laga sifeynayay. Marka xalay bay waxay isku dayeen inay isku soo urursadaan tuulada si ay dhibaato usoo ama ay usoo qaadaan maaragtay dagaal usoo qaadaan. Maadaama xogtoodi la helay marka waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Insha allah wadii ilaa iraadana miidiyaha ayaan mar dhow usoo bandhigi doonaa jabkii iyo maaragtay khasaarihii gaaray. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si joogta ah howlgallo uga sameynayay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad ilaa iyo Afgooye, tan iyo markii ciidamadu Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Basra. Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka ayaa xalay waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii booliska gobolka iyo nabad sugidduba loo mideen lahaa shaqooyinkooda, sida wadaagidda xogaha iyo fulinta howlgallada wadajirka. Tiyo ay jirto digniino ay soo saarayaan safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray digniino la xiriira weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha sida aadka loo adkeeya ammaankooda sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, hoteelada, goobaha laga dukaameysado, meelaha dadku ay isugu yimaadaan, iyo xarumaha kale ee dowladda. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهبشيل هول فضيديها جمال يديد.